waxaana u wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a dagaal xooggan oo qadhaan oo maanta ka dhacay laascaanood kadib shan maalmood oo ay deganayd magaaladu weeraro xooggan oo ay soo qaadeen ciidamada huwanta ah oo ay ku soo qaadeen fadhiisimada ciidanka qaranka somalilan iyo dhinaca kale wadahadaladii nabadeed iyo xabad joojintii ay dhexdhexaadinaysay etoobiya iyo markaasi arrimaha hadda ka soo baxay ee laysla meel dhigay iyo puntland oo bilowday durtaba faragelin ay ku samaynayso in aan wax nabad ahay ka dhicin markaasi laascaanood qodobada iyo qodobo kale oo caalamiya ku falaqay doonaa barnaamijka ku soo dhawaada. Waa hagaag aynu ku bilowna barnaamijka ee kadib shan maalmood oo nabad iyo xasilooni ay ka jirtay magaalada laascaanood oo aan dhawaaqa xabadda la maqlin waxaa maanta dib u qarxay dagaal xooggan oo qadhaadh oo dhex maray markaasi ciidamada huwanta ah ee isugu jira markaa ciidamada nabadiidka kooxaha xagjirka iyo ciidamada puntland oo iskaashanaya ayaa soo weeraray ciidamada qaranka somalilan. Dagaalkaasi oo saacada socday ayaa waxaa la sheegay in ciidanka qaranku ay jilibka u aasteen oo ay markaasi suutida u qabteen ciidamadii huwanta ahaa ee weerarka soo qaaday. Dagaalkaasi waxaa la sheegay khasaare weyn oo xooggan loo geystay ciidamada huwanta, waxaana ay keentay in ay dib u yaacaan oo markaasi ay dib ugu laabtaan magaalada laascaanood oo ay kasoo weerar tageen. Haddaba iyo weerarkan iyo dagaalkan ayaa yimid iyada oo haatan ay jirto wufuud markaa isxilqaabtay oo dalka Itoobiya ka socotay, taasi oo dhexdhexaadin waday oo u kala dab qaadaysa xukuumadda Somalilan iyo madaxda ciidamada huwanta garaadada goonigoosadka ah ee xagjirka ah iyo markaa weliba kuwa dabada ka riixaya ee Puntland. Shirarkii markaasi ka socday Hargeysa ilaa Garoowe lagu kala dab qaadayay ayaa waxaa qodobada ka soo baxay ka mid ahaa in ciidamada qaranka Somalilan horta iyaga saldhigyadoodii fadhiisimadooda dib loogu celiyo gooj cad iyo tukaraq, kuwa soo duulimaadka tagay iyo ciidamada huwanta ahna sida ugu dhaqsaha badanle laascaanood looga saaro, sidaasaa lagu heshiiyey. Haddaba heshiiskaasi waxaa faragelin weyn ku sameeyey sida aanu ku helayno warar xogogaal oo haddana soo gaaray. Puntland oo laaluush badan bixisay baa layidhi oo markaasi inaan la heshiinin oona meeshaasi nabadi ka dhicin ayay markaa ku go'aamisay, iyadoo markaa waftigii Itoobiyaanka la xitaa la sheeganay dee u gacan dhaaftay oo markaasi ay xitaa laaluushii waxba bixisay baa la leeyahay. Waa sida hadda lagu eedaynayo. Waxaa kale oo markaasi jira hadda in xitaa garaadadu oo ay Puntland dee furaha ku rogayso ay ka biyo diideen ciidamada huwanta ay laascaanooda ka baxaan, taasay diideen. Waxaa kaloo diideen markaa ciidamada qaranka Soomaalilanna dib hagu noqdeen saldhigyadoodii goojcadda iyo markaasi tukaraqa iska joogaan. Waxay leeyihiin iyagu ciidamada qaranka Soomaalilan ha la qaado oo oog ha la geeyo xuduud beeleed bay sheegayaan. Markaasi isaqii dhulbaanta u dhexaysay bay dhaadeen halkooga ha lagu celiyay ku doodayaan. Dee taasina markaa Soomaalilan uma cuntamayso oo waa qaran dee jira oo la mida dee qaranka Itoobiya. Markaa dhulkaagii badh kasoo guur oo markaa badhkaadu ma lihidee ka noqoda cidna kama yeelayso Soomaalilan. Waxaa keliya talesla afgartay ayaa waxay tahay in ciidanka qaranku markaasi ay dib ugu noqdaan saldhigyadooda oo aanay halkaasi ka soo bixin, sidaasay isla qaateen waftigii Itoobiyaanka. Laakiinse kooxaha nabadiidka iyagu gaashaanka ayay ku dhufteen, waxaana ay durtaba maanta kaga jawaabeen xabad joojintii lagu heshiiyey in ay dhaqan gasho maanta oo ay ku dhawaaqaan garaadadu. Ayaa waxaa jawaab looga dhigay weerarkan xooggan ee ay ku soo qaadeen ciidamada qaranka ku sugan duleedka magaalada laascaanood. Wasaaradda arrimaha gudaha Soomaalilan war-saxaafadeed ka soo baxay Saaka ayaa lagu xaqiijiyey markaasi in weeraradaasi ay soo qaadeen kooxaha nabadiidku ay ku beegsadeen ciidanka qaranku, kooxaasi oo markaasi fulinimo ah weeraro u soo qaadaya intay moogtay waxoogaa yar bacbac sameeyaan kadibna kala yaacaya. Laakiin ciidanka qaranka suutida ayay u qabteen kooxahaasi, waxaana hadda ay guul ka gaadheen ciidanka qaranku weerarka xooggan ee ay ku soo qaadeen ciidamadaasi huwanta ah ee nabadiidka. Haddaba isweydiintu waxay tahay su-aasha meesha taalla
نبض إن أي كان على الله سبحانه يديدا مركز دبضة كورنا يا دجال كل مركز سو دبضة كسور يحيى محا أي وصل دي الله إن أي نبض ما شاء سكر لعضه أو وان تهير قشو سو أش أسي جواب تيدا وح الله علي وبارس بدل أو مركز اللي سميه هذا الحقيقي إن كوحظة حدد دقاء لكم معاشا ساعي تهي والا بقلو وبودلان او مركاسي دونيسين لاسعانو ديبو هشم ملكيدي ويدا هواسترو iyo kooxa ayaguna G21 ka labaxay ee markaasii farmaajiye in gaasoor boodayaan oo ayaguna ah ku balaayeen ba abuurey doonayna in maamul gooliya markaasii oo ka madax banaan Soomaaliland oo iska leeyeen rubaanta halka laga aasaaso oo baarlamaanka de Soomaaliya si uu cod ugu helo ayuu doonaya markaasii farmaajana mowqifkaas wata labadasi marna ma aqbalayaan oo way u soo tafaxayteen lacag badan way ku bixinayaan horena way ugu soo bixiyeen inaan asaanood Soomaaliland dib dambe soo gaamid noqonin ayaana go'aan ku gaarin waxaana taa kula heshiyeen garaadada xaq jirka ah ee markaasii mowqifkoodu fogaaday nimankaas oo 15 sanoood ka maqnaa markaasii laasaanood haddana dib ugu soo laabtay si ay markaasii balaaya abuur iyo khalkhal u galiyaan ummada reer laasaanood waxaana hada labada qolo ee kala duwan oo mid walba ajenda gooni u leeyahay iyaga laftirkoodu heshiis maaha نور بدن قوني وليهاي فرماتشي كوحي سي بي بي دا يجي 21 كوغو وحي دونا يعني حلقا سي الخاتمو مامول الادو اما دول ديگان دي يعني مامول قواليد لغا سمييو اس عدد كبارلمان كدورشوين سي اي ويقو يستان وانا مرد بولي عندي حاسا شيخ بحيب دورشد وفرماتشي كبديي انا ديب دو ميسو لغا بادين مرقاو حي امشي فرماتش دورشد بوسا شرح يا يو سادر تيد سو عدد بدن وبارلمان كاو هلو وان مامول قواليد خلالة سمييو بيكو دو يعني يو marka waxa ka go'an in halka maamul goboleed laga sameeyo danay laftirkiisa waxa uu isagu la rabaa marka in laascaano la hoos keeno Puntland oo markaasi ay sida uu hoos timaado sidoo kale isagu xitaa in maamul goboleed isaga taawacsan la sameeyo hoosta ayuu ka doonayaa labada ujeedo ayuu leeyahay oo waxa taa inoo cadeynaya maalintii uu ka soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud ee ay isqabteen ee laga dhigi waayay ra'iisul wasaaraha uu doonayay ee waxa markaa soo noqonayay wakiil ahaa moogtahay ma jiraysoo doorashada ee distoorka Soomaaliya looma codayn karo oo moogtahay lama wax ka bedel lagu ma sameyn karo iyadoo oo laascaanood aanay wali xoroobin kelmadaas laga haya waxa lay ku cadeynaysa in uu isagu balaayadan ba moogtahay furaha ku rogay ee oo markaasi uu kiciyay marka labada qolo oo mid walba u jeedo oo wato ayaa horta dabada ka horinaya oo moogtahay colaadan inay sal dhigtana aan doonaynin oo moodsi in xasilooni ka dhacdo laascaanood oo dib dambeysa Soomaaliland lagu shaqeeyay latan iyagu ma doonayaan koox saddexaad ba jirta kooxda saddexaad igu waa kooxaha shabaabka iyaguna waxa ay doonayaan in dowlad islaamiya meesha laga aasaaso oo markaasi maamulkooga hoos tagta oo calankii madoobaan halka laga taago taasi ayay iyaguna markaasi dhabada u xaalayaan saddexdan qolo oo mid walba aanu mid ogolayn oo mid walba ujeedo uu leeyahay laakiin ku midaysan in Soomaaliland la dagaalamo oo aanay dowlad Soomaaliland la yiraahdaan meeshaasi ka jirin oo la khalkhal geliyo intaas ayay iyagu heshiis ku yihiin inay laascaano degin oo aanay Soomaaliland ka mid noqon intaas isku raacsan yihiin laakiin haddii imka Soomaaliland uga dhaxbaxdo saddexdooda madaxa isla gelayaan waliyadna ma hagaagay Soomaaliland degayso waayo waa saddex iyagu mid walba midka kale inuu ka takhaluso uu doonayo laakiin hadda waxay ku midaysan yihiin Soomaaliland ha baxdo horta naga baxdo sababta uu leeyihiin moogti ciidankana laga qaaday leeyihiin marka garaadadani xaq jirka ay waa bribeed waa lagu shubtay iyagu kolba saddexda qolo ayaa ku shubanaysa moogtahay wixii ay yiraahdaan qolyahaasi waa mulkiilayaal imanka saddexda qolo ayaa meesha mulkiilayaalka garaadadan waa waraabowtaag oo moogtahay iyagu wixii qolada saddexdo ayuunba yeelayaan laakiin mowqif fog iyo waxa weeyaan Soomaaliland ma arki karno haddaba waa wanti ay wiftigii Itoobiyaanki wadeen iyo wixii lagu heshiiyey shalay too ee ahaa xabal joojin in maanta ku dhawaaqaan ciidamada ay amraan marka huwanta aanay saaraan halkii taa laga filayay ayay maanta go'aansadeen oo jawaab uga dhigeen in weerar xoogan lagu qaado ciidanka qaranka Soomaaliland oo aan colaad la joojin bal wixii kasoo kordhay inay doonaayo inoo barnaamijka dambe nabadgelyo.